sida aad muuqaalkaas ka aragtaan waa gudoomiyihii degmada Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe oo isaga oo ka tiinadaysan goor dhaweed diyaarad helicopter looga soo qaaday magaalada Ceel Baraf ee Shabeellada Dhexe iyadoo oo loo soo qaaday magaalada Muqdisho diyaarad military oo leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu soo qaaday gudoomiyaha iyo ilaa 6 odayaal oo ka tirsan odayaashii degmada Ceel Baraf sidoo kale qof haweeney ah ayaa la sheegay inay ku jirtay xubnaha loo soo qaaday magaalada Muqdisho dad kale ayaa kamid ahaa iyana oo odayaal ahayn oo qaarkood ay dhalinyaro yihiin dawladda federaalka Soomaaliya ayaana wada dadaal xoog leh oo la doonayo in gacanta loogu soo dhigo wararka iga soo gaaraya Ceel Baraf waxay sheegayaan in sidoo kale baadi goobka Maleeshiyada dilka geysatay inay ka qayb qaadanayaan diyaaradaha dagaalka oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyadoo oo la sheegay inay ku dhuumaalaysanayaan dhul howd ah oo ku yaala inta u dhaxaysa Ceel Baraf ilaa Ceel Dheere waxaana dawladda federaalka Soomaaliya ay gelinaysaa soo qabashada raggan xoogii ugu weyna oo qof baxsada ama dad baxsada la geliyo inta la og yahay dadaalka maanta la gelinayo soo qabashada Maleeshiyada dilalka u geysatay askartii ciidanka xoogga dalka ka tirsanaa ee ku sii socday gobolka Hiiraan ma jiro dadaal lamida oo kaas la geliyo marka laga reebo ninkii haweenaydiisii uu qabay ku dilay Muqdisho ee Said Cali Macalin Daawud kaas oo la sheegay isna ugu dambeyn in gobolka Mudug laga soo qabta hadda mar kale waxa muuqata in dawladdu ay xooggeeda isugu geynayso soo qabashada Maleeshiyada dilalka geysatay sababta loo soo xiray ee ugu weyn gudoomiyaha iyo odayaasha dhaqanka waxay tahay in ay meel ku sheegaan dhalinyaradii la sheegay ee Maleeshiyada ahayd ee dilalka u geystay askartii 6 ahayd ee ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuna sii socday gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa xaqiijinaya in baadi goobka uu socdo iyadoo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu sheegayo inaan marnaba loo dul qaadan doonin in wax ka badan 48 saac uu qaato baadi goobka lana doonayo in degdeg gacanta loogu soo dhigo xalay wasiirka gaashaandhigga ee dawladda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya ay 48 saac gudahood ku soo qaban doonto Maleeshiyada dilalka ka geystay degmada Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe wuxuu sheegay inaan dulqaad loo lahayn in loo dulqaato Maleeshiyada dhibaatadaasi geysatay xaaladdu waxay tahay mid ka dambaysto mid wararku ay soo tarayaan iyada oo sida aan hore idinkugu sheegaba ay baadi goobka dhalinyaradan dilka geysatay ay ka qayb qaadanayaan diyaaradaha militariga ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sida aad muuqaaladan ka aragtaan gudoomiyihii degmada Ceel Baraf iyo sidoo kale odayaashii dhaqanka ayaa iyaga oo ka tiinadaysan laga soo qaaday Ceel Baraf waxaana la soo gaarsiiyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya saraakiil ciidamada ka tirsan gaar ahaan militariga Soomaaliya iyo nabad sugid ayaa Ceel Baraf ku sugan iminka sidoo kale waxa ku sugan saraakiil sarsare oo ka tirsan dawlad goboleedka Hirshabeelle oo iyana qayb ka ah baadi goobka dawladda Hirshabeelle ayaa sidoo kale waxa ay shaqadii ka joojisay gudoomiyihii degmada Ceel Baraf iyadoo oo sheegtay in uu sameeyay dayacaad mas'uuliyadeed sidaas darteedna ay waajib noqotay in shaqada laga joojiyo waxaana loo badinayaa in gudoomiyaha si toos ah xilka looga qaadi doono ma jirto faahfaahintaasi ka badan oo ilaa iminka la helay dawladuna ma faahfaahin soo xirista odayaashan iyo gudoomiyaha degmada intaba wixii warar soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkan idin kula soo wadaagaya idinkuna isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed aad ba u mahadsantiin